iyo wadanka Ethiopia. Hadaba dawladda wadanka Ethiopia ayaa muddo waxa ay wadaa iminka in ay dhamaystirto biyaxireen weyn oo loogu magacdaray biyaxireenka Nahda. Biyaxireenkaasi waxaa la sheegay in uu noqon doono mid dhaqaale xoog leh wadanka Ethiopia soo geliya oo laga dhalin doono koronto inta badan la siin doono sida ay sheegeen dawladaha Afrika. Hadaba arrintan biyaxireenka ah waxa ay saameyn ku yeelatay biyihii webiga Niil ee u gudbayay wadamada Suudaan iyo Masar. Masar dhowr jeer waxa ay heshiisyo la gashay madaxdii wadanka Ethiopia, iyadoo ugu horreeya ra-iisul wasaarihii geeriyooday Male Zenawi iyo kii ka dambeeyey iyo midkan iminkaba. Laakiin iminka waxaa muuqanaya in heshiisyadaasi masaarida ay u aragto mid looga baxay. Waxaa sii xoogaysanaya dhibaatada biyo la-aanta wadanka Masar. Wasiirro ka tirsan dowladda Masar ayaa ku baaqay in amniga qaranka Masar ay tahay khatar maadaama biyo la-aan wadanka ay soo food saartay. Biyaha webiga Niil oo ah biyaha ugu badan ee dadka masaarida isticmaalaan, hadday tahay dhinaca cabitaanka iyo weliba isticmaalidda iyo ku shaqaysashada beeraha, ayaa iminka u noqda mid gabaabsi ah. Dowladda Masar si ay arrintaa wax uga qabato waxay iminka bilaabaysaa mashruuc weyn oo biyaha badda loogu bedelayo biyo dadka ay cabaan. Iyadoo arrintaasi ay socoto, ayaa haddana masaaridu waxa ay hanjabaad 24 saacadood ku hayaan Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia oo dhowaan la hadlayay baarlamaankiisa ayaa isaguna sheegay in dalkiisu aanu marnaba u dabici doonin sida uu yiri, ayna isdifaaci doonaan haddii dagaal dhaco, isaga xataa uu qayb ka noqon doono dadka difaacan doona dalkooda. Si kasta oo ay arrinta tahay, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowlado kale ay Ethiopia ku taageerayaan in ay Masar biyo la-aan noqoto oo markaa biyo xireenkan uu aad u weynaado. Haddaba warbaahinta carabta qaarkeed ayaa waxay sheegayaan lacagaha ugu badan ee lagu dhisayo biyo xireenkan in ay bixinayso dowladda wadanka boqortooyada Sacuudi Arabiya si biyo xireenka biyihiisa ay wax ugu yeelato. Qaar ka mid ah biyahaasna la sheegay in ay iyadu isticmaali karto dowladda Sacuudiga. Haddaba arrintan ayaa waxa ay u muujiyeen warbaahinta in dhaawac weyn uu soo gaarayo dowladda masaarida oo isbarbar taagtay Sacuudiga khilaafka wadanka Qatar, iyo sidoo kale in ay markaa taageero ka helaysay. Arrintani waxaa sidoo kale iyana la sheegay inay soo gashay dowladda wadanka Israa'iil oo la rumaysan yahay inay Ethiopia u ballan qaaday in aan la soo weerari karin biyo xireenkeeda oo iyada ay geyn doonto gantaalaha lagu difaacayo haddii diyaaradaha masaaridu ay weerar ku soo qaadaan biyo xireenkaasi oo ay burburiyaan. Safaaradda dowladda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Qaahira ayaa dhowaan war saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, balse ay sheegtay beddelkeeda Israa'iil inay saaxiib la tahay labada dowladood Masar iyo Ethiopia, labadooduna ay kala shaqayn doonto in arrintan xiisadda taagan xal loo helo. Dhinaca kale, warbaahinta masaarida qaarkeed ayaa waxa ay wax ka qoreen arrimahan, iyadoo arrimahan iminka ay u muuqdaan kuwo isa soo taraya lagana cabsi qabo dowladuhu inay dhibaato soo kala gaarto. Waxaa la sheegay in masaaridu ay ku fakarayaan qorsho ah in wadanka Soomaaliya ay ka samaystaan saldhig military si ay markaa ugu adeegsadaan weerarka dhinaca cirka ay doonayaan inay ku qaadaan Ethiopia iyo biyo xireenkeeda haddii Ethiopia ay diido heshiisyadii hore ee Masar iyo Ethiopia in la meelmariyo. Waxaa sidoo kale qorshaha dowladda masaaridu ahaa inay saldhig ka samaysato Eritrea oo iyana markaa halkaa ay ka soo weerarto. Haddaba ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed oo aad uga fakarayay qorshihii masaarida ee ahaa labada saldhig Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxa uu durbaba ku dhaqaaqay isaga saaxiibtinimo uu u muujiyay dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya si masaaridu aanay fursad ugu helin inay bartilmaameedkeeda iyo saldhigyadeeda ciidanka ka dhigato Soomaaliya iyo Eritrea. Hadda fursadda keliya ee u hartay Masar
waxa ay tahay in ay markaasi saldhig military Suudaan ka sameysato si ay Itoobiya u weerarto. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya isagoo arintan ka fakaraya ayuu wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay ee dhexdhexaadiya banaanbaxyadii shacabka Suudaan iyo waliba nimankii militariga ahaa ee waddankaasi oo dad badani ay ku dhinteen. Haddaba dowladda inta iminka jirta, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu oo shacabka ka yimid Itoobiya waxay u arkaan saaxiib fiican oo badbaadiyay Suudaan. Haddana waxaa arintani la leeyahay way ku sii adkaanaysaa Masar inay saldhig ka hesho waddanka Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin dhalinyar oo aad u fakaraya, isagoo markaasi dowladda masaarida kaga adkaaday saaxiibtinimada iyo inay saldhigyo ka hesho dowladaha xuduudda la leh waddanka Itoobiya, si markaasi masaaridu aanay ugu suuro gelin masaafo dheer inay weeraro ka soo qaado oo ay dalal kale soo dulmarto. Haddaba la arki doona xiisadan oo iminka u muuqata mid faraha kasii baxaysa, inkastoo shirkii ugu dambeeyay Afrika iyo Ruushka, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Masar Sisi labaduba ay kulmeen, haddana waxaa warbaahintu ay sheegtay in hadallada halkaa laga jeediyey ay u muuqdeen kuwo markaasi aan wanaagsanayn. Sisi oo ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Itoobiya nin qaatay hay-adda nabadda Nobel Prize-ka nabadda, in haddana uu markaasi uu noqdo qof colaad u socda. Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo ku soo biir channel-ka YouTube-ka oo magaciisu yahay warbaahinta xorriyadda.